wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa magaalada Galkacyo waxa ay ka wadaa olole lagu ururinayo cashuurta gaadiidka cashuurta la baxsada. Wasaaradda ayaa waxa ay wadooyinka muhiimka ee halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka, waxa ay shaqaalaheeda iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu ay ka wadaan olole cashuurta looga qaadayo gaadiidkan cashuurta bixin. Barnaamijkani oo si rasmi uga socda magaalada Galkacyo ayaa warbaahinta dowladda Puntland mar ay booqatay goobahaasi, waxaanu kula kulanay agaasimaha waaxda furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, saabiha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana warbaahinta dowladda Puntland warbixin ka siiyey habsami socodka hawshaasi saabiha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Geesey. Maanta ay taariikhdu tahay 20 Abriil 2021, waxaa gobolka Mudug ka bilowday ololihii simistaraalaha ee canshuurta gaadiidka ama wadamarista loo yaqaano dhammaan degmooyinka uu gobolka ka kooban yahay si isku mid ah bay shaqadaas uga bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa dowladahay in shaqo waxtar ah oo waxa la yiraahdo bulshada si sax ah loogu adeego inay noqoto dhammaan shaqaalaha iyo ciidamada ilaalada canshuuraha. Waxaan ku tirtirsanaynaa in ay mas-uuliyaddaas si sax ah ay uga soo baxaan dowladahay idmo, ayna ka shaqeeyaan inay dadkaas si hufan ugu adeegaan waajibaadka iyo xuquuqaadka lagu leeyahayna ay ka qaadaan. Dhammaan shacabka reer Mudug ee wanaagsan ee canshuur bixiyaasha ah ee gaadiidka wata dhammaantood waxaan faraynaa inay si wanaagsan goobaha lagu qaadaya canshuurta gaadiidka inay u tagaan si adeeg ay halkaa uga helaan waajibaadka saaran iyo canshuuraha lagu leeyahayna ay u bixiyaan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin bahda warbaahinta, sidoo kaleeto waxaa maalmaha kan safar shaqo nagula jooga agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland Mahdi Qambi oo isaguna runtii dardargelinta shaqadan qayb weyn ka ah. Agaasimaha waaxda furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Mahdi Faarax Qambi ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ololahan ballaaran ee wasaaradda maaliyaddu ay ka wado magaalada Galkacyo. Waxaan bilaabnay dardargelintii canshuurihii gaadiidka ee maxaa ahaa Galkacyo, degmada Galkacyo iyo agagaarkeeda oo dhan. Marka wixii hool ah iyo wixii hadal ah waxaa hore u yiri in xisaabiya u yiri, marka shaqadan waa soconaysaa ilaa wiigan oo du'aalim ilaahay idinkiisa. Ololihii oo gaadiidka oo 3 biloodka ayaa socda, marka meelihii istaraatiijiyada ahaa oo dhan ayaa xisaabiyaha gobolka oo Mudug ayaa istaraatiijiyada oo meelaha la xirxirayo asaga markan nagaadgareynayay oo maxaa ahaa iisheeg na tilmaamayay. Marka sidaa daraadeed meelihii goobayaasha oo dhan waa xirxirnay, ilaa 4 meel baa noo xiran oo shaqada ka socoto. Marka inoo du'a leedmana hooshina waa socotaa ilaa idinkiisa. Marka fariin waxaan dadka u direynaa oo du'a la idmo inay bixiyaan canshuurta, inay bixiyaan ay u hoggaansadaan shuruucda maxaa taraafikada iyo gaadiidkan ay u hoggaansadaan ay canshuurta bixiyaan. Taas baan farayaa in maxaa muwaadiniinta gobolka Mudug. Ran Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Galkacyo.